dejinta qorshaha loo wada dhan yahay ee amniga guud ee caasimadda gobolka mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi, taasoo ay wadaan talisyada booliiska labada maamul. Qorshahan oo noqonaya kii ugu horreeyay ee loo dejiyo magaalada Gaalkacyo ayaa ujeedkiisu yahay helidda amniga ee bulshada magaalada iyo guud ahaanba kuwa gobolka ka wada dhexeeya, oo ay si wada jir ah isaga kaashadaan bulshada maamulada Puntland iyo Galmudug iyo talisyadooda ciidan. Taliyaha booliiska magaalada Gaalkacyo, qaybta dowlad goboleedka Puntland, gaashaanle sare Muumin Cabdi Shire, ayaa sheegay in qorshaha amniga ee ay dejiyeen ka Puntland ahaan uu yahay mid si weyn looga soo shaqeeyey, dhabaana ay soo bandhigi doonaan. Halkan waxaa saaka laga dhex dhigayaa saldhig, saldhiggaasoo lagu soo kordhinayo adeegii booliiska uu dadweynaha u hayay. Ujeeddada laga leeyahay lixda saldhig iyo toddobada saldhig magaalada inay yeelato waxa weeye in amniga lagu baahiyo magaalada, oo dadweynaha mataqaana ay ka helaan gurmad meel aan ka fogeyn. Insha allah waxaa la sameeyey qorshe amni oo mid dhow iyo mid fog ah, oo xitaa uu la socdo markay magaalada weynaato ku jidho. Insha allah 10 sano in xarumihii amniga ee magaalada xitaa sii fididooda ku jidho la qorsheeyey. Dhowaanna waan soo bandhigi doonaa maabkii amniga ee magaalada Gaalkacyo. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.